wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkan qaybta labaad xogaha dunida ee aanu idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona warbixin degdeg ah kiiska Ikraan Talil Farax oo ugu dambeyntii ay xalka gaadheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble lagana saaray maxkamadda. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan baraha bulshada ee dunida oo ay ka mid yihiin WhatsApp, Facebook iyo Instagram ayaa hawada ka baxay. Maxay salka ku haysaa ciladani oo dunida laga dareemay iyo madaxda dunida ee xukunkooda ka taajiray oo bilyan lacag ah bannaanka dhigtay oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Shiine. Aan ku bilowno warbixinadeenne wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxay ku waramayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay xal uga gaadheen go-aankii kiiska Ikraan Talil Farax ee muranka ka taagnaa. Xogtu waxay sheegaysaa in ilaa hadda aysan bilaaban baaritaanka kiiska Ikraan Talil Farax oo lagu tumayo in ay ku maqan tahay gacanta hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ayaan weli qaadin tallaabo oo ku aadan kiiska Ikraan Talil Farax, mana aysan ka jawaabin codsiyo badan oo uga yimi qoyska Ikraan Talil Farax oo ah in si degdeg ah loo gudagalo. Qaar ka mid ah dadka arrintani la socda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo toddobaadkii tegay khudbad ka jeedinayay xafladda xidhitaanka doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa sheegay hadal laban filaan ku noqday dadka dhageysanayay oo ahaa in baaritaanka aan weli la bilaabin. Mar sii horeysay waxay xaqiijiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ehelada gabadhaasi inay qabatay maxkamaddu kiiskaasi una furmi doono. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa hadalkiisa ku yidhi maxkamadda ciidamada qalabkiisa waxaan faray in baaritaanka ay bilaabaan, mar kale ayaan ku celinayaa in baaritaanka ay degdeg u bilaabaan. Hadalkaasi wuxuu xaqiijiyey in baaritaanka kiiska aan weli la gudagelin. Geesta kale maalmihii tagay waxaa xoogaystay magaalada Muqdisho wararkii laga helayo xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha waxayna sheegayeen in isfaham qarsoon oo hoose laga gaadhay kiiskani. Weli ma cadda nooca uu yahay isfahamkani ee la gaadhay ee ku saabsan kiiskani haddiiba uu jiro. Waxaana muddooyinkii dambe socday dhexdhexaadin laga dhex waday labada mas-uul, inkasta oo weli saxaafadda aan lala wadaagin natiijada ka soo baxday wadahadallada. Waxaa yaraaday hadalladii qoyska Ikraan Talil Farax ay ku sheegi jireen saxaafadda halka uu marayo kiiskaasi, taasina waxay keentay shaki inuu ka jiro isfaham laga gaadhay arrintani. Dad ku sugan magaalada Muqdisho oo xogta Shiine ay la xidhiidhay ayaa u xaqiijiyey in isfahamka laga gaadhay ay ka mid yihiin in diyo la siiyo qoyska Ikraan Talil Farax. Haddii ay run noqoto in kiiskani Ikraan Talil Farax lagu dhameeyey isfaham, waxay taasi ay ka hor iman doontaa hadallada ra-iisul wasaare Roble oo horay uu ugu dagaal gelayay kiiskani Ikraan Talil Farax oo uu sheegay in cadaalad uu heli doono. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan u xaqiijinayaa in aan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdaa. Gabadhani Ikraan Talil Farax cadaalad way helaysaa. Wixii dhibka u geystayna maanta ama berri ayaa la heli doonaa. Gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan. Roble ayaa ku yidhi hadalladiisii ugu dambeeyey ee uga hadlayay kiiska Ikraan Talil Farax ayaa hoos uga dhacay sidii la filayay haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo midda cadaaladda labadaba. Horey waxaa u taagnay dood ku saabsan in arrinta kiiska Ikraan Talil Farax uu yahay mid ay horinayaan arrimo siyaasadeed oo isku diidanayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intaa waxaa dheer, dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in tuhun uu abuurayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee uu ku tagay dalka Qatar oo la safnayd madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
taasi waxay ka tarjumaysaa in khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu ogyahay in hoos loo dhaqay beesha caalamka iyo ku cadaadinaysay labada mas-uul in khilaafkooda ay xal ka gaadhaan. Safarka dalka Qatar ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yimi waqti ra'iisul wasaaraha aada loogu tirinayay inuu u dhow yahay waddamada kale ee khaliijka iyo kuwa carbeed oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar oo dagaal siyaasadeed horey ugula jiray waddanka Qatar. Inkasta oo waddamada carbeed laftoodu siyaasad ahaan ay aada isugu dhow yihiin tan iyo markii dib loogu soo nooleeyey iskaashiga golaha khaliijka shirki ka dhacay Al Ula ee dalka Sacuudiga, dhanka kale warbixinada kale ee dunida, baraha bulshada ee dunidu ay ku xidhiidho sida Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa dhammaantood hawada laga waayey, iyadoo malaayiin qof oo adeegsanayay dunida ay dareemeen barahani waxaa ku timi cilad, waxayna bilaabatay dhowr saacadood ka hor, welina way socotaa, waxayna saameysay dunidoo dhan. Waxaan ka warhaynaa in qaar ka mid a dadka ay dhibaato ku qabaan inay galaan, waxaa sidaa yidhi afhayeen u hadlay Facebook Andy Stone oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Dadka isku dayaya inay galaan Facebook waxaa ka hor imanaya fariimo dhahaya waxba qaldan, waxaan ka shaqaynaynaa xalinta, waan xalin doonaa sida ugu degdega badan. Ciladani ayaa timi maalin kadib markii gabadh ka shaqayn jirtay barta Facebook ay ka tagtay, balse horey u qaadatay dokumentiyo sir ah, sidoo baahiyay telefishinka fadhigiisu yahay dalka Mareykanka ee CBS. Wuxuuna sheegay in shirkadda ay qarisay xogta daraasaad oo ay ku ogaatay in boggeedu uu huriyo nacayb iyo rabshado oo halis ku ah maskaxda caruurta. Gabadhani oo 37 jir ah waxay sheegtay inay la soo shaqaysay shirkadaha Google iyo Pinterest, balse aysan arag wax u dhigma sida Facebook ay u xun tahay. Waxay sheegtay in Facebook ay ogolaato nacaybka iyo rabshadaha oo lagu faafiyo boggeeda ayna iska indhatirto, sababtoo ah akhbaraadka noocaasa waa kuwa aada loo daawado, lacago badan oo xayaysiinana ay soo xareeyaan. Warbixinada kale ee xogaha diblomaasiyadda baaritaan caalami ah ayaa lagu kashifay hogaamiyaasha dunida ee sida qarsoodiga ah hantida u dhigtay dabadda, iyadoo qiimahooda uu gaadhayo wax ka badan trillion dollar oo Mareykana. Waraaqaha lagu magac daray Pandora Papers oo noqday baaritaan taariikhi ah ayaa la daabacay Axadii. Dallada caalamiga ah ee saxufiyiinta baarista oo ay ku midaysan yihiin 600 oo wariye oo ka kala socda 150 xarumood oo warbaahinood oo ku yaala 117 dal ayaa sameeyay baaritaankani oo saacadii lasoo dhaafay qabsaday warbaahinta dunida, iyada oo qodaysa in ka badan 12.9 milyan oo dokumenti ah oo ka soo baxay 14 shirkadood oo u adeega maaliyadda dabadda. Ururkani ayaa ogaaday in 35 madax oo dowladeed iyo in ka badan 300 oo siyaasiyiin ah ay lacaga dhigtaan jasiiradaha British, Virginia, Seychelles, Hong Kong. Qaarkood ayaa ka dhunta canshuurta. Marka laga soo tago siyaasiyiinta iyo madaxda dowladaha, fanaanada Shakira iyo kabtankii hore ee Hindiya ayaa ka mid ah dadka caanka ah ee lagu xardhay boggani. Madaxda dunida ee lagu soo qaatay waxaa ka mid ah Urdun, boqorka dalka Jordan boqor Cabdallaha Labaad ayaa la sheegay in hantidiisu ay ku dhowdahay 100 milyan, waxayna taallaa Mareykanka iyo boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu iibsaday inta u dhaxaysa 2003 ilaa iyo 2017 iyada oo loo sii marayo shirkado ka diwaan gashan goobaha canshuuraha, waxaana ku jira guryo oo ku yaala Melbourne, Koonfurta California iyo Washington. Marka loo eego Lubnaan, faylasha la dusiyey ayaa sidoo kale muujiyey in dalka Lubnaan oo daris la ah Urdun dadka ugu sareeya xagga siyaasadda iyo maaliyaddu ay soo dhaweeyeen ganacsiga dhanka xeebaha ee dabadda. Shakhsiyaadka la magacaabay waxaa ka mid a ra'iisul wasaaraha Najib Mikati oo ka horreeyay Xasan Dayeb iyo guddoomiyaha bankiga dhexe ee Lubnaan. Marka loo eego waddanka Pakistan, waraaqaha Mandura ayaa muujiyey in xubno caana oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan, deeqbixiyaasha xisbiga iyo xubnaha qoyska jeneraalada militariga ee awoodda leh ay malaayiin dollar oo hantiyadeed ay maalgashadeen
iyadoo loo marayo shirkada shisheeyaha Kenya. Marka la eego madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo lix xubnood oo qoyskiisa ah ayaa lala xiriiriyey 13 shirkadood oo ku yaala dabadda, sida ku cad dokumentigani. Maalgashiga madaxweynaha dalka Kenya ee dhanka dabadda waxaa ka mid ah shirkada haysta kayd iyo damaanadqaad oo qiimihiisu yahay 30 milyan. Boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu soo qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain intii u dhaxaysay 1997 ilaa 2007, wuxuu noqday mulkiilaha dhisme ku yaala Victoria, kaas oo ku fadhiya 8.8 milyan. Xogeenan qaybtana waa naga intaa. Intan xogaha kale idiin soo gudbin doono nabadgelyo.